iyo saraakiishaba intaba inta halkaa nagu soo dhaweysay aada baan idinkaga mahadcelinaya xaqiiqatan soo dhaweynta qiimaha iyo qadarinta leh idin soo dhaweysay aada baan ugu faraxsanaa inaan casimada maanta soo booqdo waxaan odhan lahaa wasiirka khayrallaha ka siiyo soo dhaweyntii laakiin waxaan rabaa markuu madaxweynaha ka hadlay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka haduu madaxweynaha kaliya ku daa waxaan ka cabsanaya in loo qaato markaas inuu si kale marka hadiyo jeer waa in la raaciyo dowlad goboleedka haddii kale madaxweynayaashaas ku khaldamaya taas markaan ka soo gudbo waxaan u imid safar shaqo oo magaalada muqdisho aan ku soo gaarnay waxaan qabanaynana ay tahay wixii dan iyo dalka ka dhaco caasimada waddanka madaxweynihii iyo ra-iisalihii iyo aqalladii iyo wasiiradii waa kulli wada joogo dee shaqada inta badan waddanka laga hayo caasimaday ku xidhan tahay markaa bal inaan isaragno gaar ahaan wixii tale ee la kala qaadan kara ama arrimaha amniga ee jira ha noqoto ama kuwa siyaasadda ha noqotay wixii aanu ku wada hadallana insha allah dib baa laga ogaan doonaa laakiin aada baan ugu faraxsanahay waan idinka mahadcelinayaa soo dhaweynta waan idin soo dhaweyn doonaa insha allahu annaguna gurigayga waa nimid idina gurigiina kusoo dhawaada aada baad umahadsantay salaamu calaykum.